السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو عجيب. دي معناه جلين لياب لله جلي حالات رن هو واقع أنا كشي كينايا. أنت هرا عد كان طبعا حرايا أنشيدو طبعا هرت أنت شيدن عد كان حرو كرا نأخذ الفيديو قد طبعا شاشة وين جرينا يا واسكير طبعا بس كده أما ويني عفوا أما ويني تاسكر halkan waxaan cod ku xiray music music iyo waxa weeyaan wa wiil Soomaaliya qurbuhu soo aaday dibadahan ayuu soo aaday marka ma aha asaga si xaalada kuma sugnaa laakiin wuxuu jilaaya ama ay jilaayaan arinta noocan oo kale ma aqaan facebook dabcan ayaan ka helay marka ma aqaan haba yaraatee meesha dabcan uu ama looga malahan ma youtube ay leeyihiin ma facebook ay leeyihiin qof caadi ah weeyaan qofka soo gashtay marka ما قرن كلامك إذا ما دايركت قرن كلام إيش أي دب عن ولا لهن أي وحكو سميان هذا يراته المهم دي بدو سؤالي خرفات كان أحي استمر كان حالا دان أقول هذا ضد أنا أكو سكان نعم نينا إيمان آية أرك آية أو ميشا دب عن مرا آية سومالية أنت عاد كفر آية أنا سومالي ما تاي أنا ولا يا اه والله سومالي ما تهدمنا ها سومالي ما نحولها لي ايوه ومحا كو دعي ولا مشتو كسيحي ولا لو مكو عسوا ودن كي هاي كان انا جوغا بريهم هاي بركا هل كان اسكا سحرا هاي او لبن وي ايقا سعلان هاي بركا سان اسكا اسكا وهم سعلان حماس وين انا ليا تهد دي سومالي هدا تهوان كو قراني يا ايد دي قولنا دواء قولما انا ليا سومالي ودن بان حيو مبالا لكو عسوا ها سومالي لما سومالي وعاوني هاتا تادي عاونس ها waarin aadayna anagu Soomaalinimada garanayne cidada deeno sheeg aanu kulad baad goobne Soomaaliyeed baan inaade wahiyas xaaladaasi ogaada ay jileen waarun dad badan oo badan wiilalan arkay haddii ka hor xataa sidaan oo kale taqriiban jilaaya waxa run ah qabiil iyo qurankiisa ayaa la isku soo dhabaystaa dibadahan meel badan oo kamid ah dad badan ayaa sidaa sameeya ma ahan kulli inay sameeyaan la dad badan alxamdulillah ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa ka nadiifiyay qashinka qurunka ka shubay dhiig wanaagsan ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiyay laakiin dhiiggii xumaa suujinada ahaa sunta ahaa dad badan oo badan oo badan oo ku harsan yahay oo ku caawinaya maxay ama kaaga tagaya qabiilkaada dartiisa soomaaliyaan ah deeqin almuhim aan shir cafun هلو ها هو يو مفيعنا هو يسكت هذه مفيعنا هاي هاد بون فيعنا هو يو سيتي نيكو بالكورة محل ذها ها أنا مفيعنا هو يو الحمد لله هو يو ها هو يو ها وانا هنا هو يو تفي عم بان حفني وليا نيكو مفيعنا تين هو يو أنا ونور في عم من كتيرة قرالك حقوق خرنا لبا معلن وحمعون يا أبي نرشيد وسرسا واسكفي عنا الحمد لله ويا إلى وهو يديسا معناها ما ديه كرحمان وما شيء كرم ما ديه كروان قاجي سنة مرة فات سنة ده بقى سيدا والله أنا أخان وذا صاحبة أنا هاي وهو رأي يروب طبعا مركان كورس بين شرعي أنت لو دي ذي شرعي أنت لو دي ذي ده بدن يا شرعي طبعا نسيب كهلا ده بدن لو دي ذا شرعي أنت لو دي ذي اللي يري ولا يعلن آية markaas oo kaamki kasoo dhuntay yurub oo doonaa inuu galo markaas oo wadan hebel uu aaday waa la soo celinayaa almuhim rafaad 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 dadkiisa soo wacaya xaaskii caruurtii familkii wuxuu haya malahan hataa dadka ma aaminayaan marka hal mar haa hooyo xilma nii soo dira lacag yareed hooyo mii hooyo insha allah in britola nu tigi wiilka xawaalada aniga nii soo diri britola hooyo insha allah hooyo كل حفظ وي في عيني سمها عني بنوان تكون أكنا يا الحمد لله هاو يدعى هذا كنت شوغا دادك أفريكا جوغو دادك طبعا لبيلو وقادة داد بدن وقربها جوغو دي بدها جوغو لازم حالدا إني كسو غيهين داد بدن قريد دك داد بدن ها عادي أدوما ليس إني أنو ليهين لكن نلشا إي كجران إله بان كردار توا مت أبيغا aqeeq xoonaysi wax weydiisanaaya aban adiga ogolaatay inaad ku noolaato markaas waxa laga yaabaa rootigu asaga cunilaha inuu adiga ku siiyo kaamilkiisa qaarna
rootiga ayaga cuni lahaayen dab ay ku siiyaan. Qurbaha dad badan xaaladaasay ku jiraan aad iyo aad, laakiin halka waxaa loo maleeyaa derbi inay lacagta kasoo baxbaxdo. Dad ayaa ladan, nacam, dad badan nolol raaxale ku jira, nacam, aad iyo aad. Qurbihii naftirkiisa kala ah, qurbihii naftirkiisa ayaa kala ah. Waan ka sheekayn doonaa xoogaa yar kadib ilaahay idinkiisa. Wax walba waa si fiican bay u kala socdaan, way iska hagaagayaan wax walbana hooyo. Insha allah hooyo, hayo hooyo, hayo hooyo, hayo hooyo, hayo. Waa familka? Talaba hadda igu ceyrtay. Lacagaa laga sugaya biil. Kala war la'aa waalidka iyo wiilka marka aysan ku wada noolayn hal wadan. Nolosha qurbuhu way iska wajiyo badan tahay. Alxamdulillaah, xaalad kasta oo aan ku jiro oo waa nasiib. Halo. Halo. Walaal. Wasalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin adeer in wadan. In adeer waa fiican, iska waran fiican tahay. Walaal alxamdulillah, in adeer dadkiina yurub jagay, in adeer markaas u jagtay dadkii waa dilowdeenay. In adeer iniman ilaawina waa iska adduunkee. In adeer tee maxaa adduunka waa lagu waayo, wadba lagama haye, xaqudi baa iga qabya ah. Taaskii labaadna in adeer waan guursanayaa, ee in adeer inaad wax isoo tirtid baan doonayaa. In adeer qaali, ilaahay ku barakeeyo xaaska labaad kuu dhe. Haye. Ilaahay wax walba way iska khayrayaan. Hadda ogow xaaladahan waa run, way dhacaan. Jilliin kana jilliin ah, laakiin si life oo nolol ahaan ay u dhacaan. Dad badanoo xaaskii labaad, saddexaad, afraad guursanaya. U fiirso hadda arooskii labaad, saddexaad, afraad dhiganaya. Ayaa waxay doonayaan maskiinka noocan oo kale ah. Ama nin iyo naagtiisa hadde u fiirso oo isugu dhacay oo dee dhicid dhicid macnaha markaasi kala tag ku dhow, maxaa xoogaagii yaraa ay cuni lahaayeen, caruurta siin lahaayeen, guriga keladiisa isaga bixin lahaayeen, ayaa hebel wuxuu doonaa inuu ku arooso xaaskiisa saddexaad ama afaraad ama labaad. Ka warrana inta gar aan ku jirnay oo aan galay waxay kor u dhaafayaan takriiban, waxay kor u dhaafayaan 2000 3000 xataa gaarsii kor u dhaafayaan. Marka aan dabcan Yurub imid, xarumeena madaristi inta mar ee xaaladahaas, yani kumanaanan ka wada kumanaan maaha, boqolaal ma sheegayo, 2000 kor u dhaafayaan inta kiisas ee qoran. Wallaahi inta kiisas ee qoran, macnaha dadkii waxay isugu dhacsan yihiin warbiilkiina uma filna iyo maya nagama filna, laakiin annaga aan gaajoonno, aan macnaha dadkeena aan waxaa siino. Sidaas ay ku nool yihiin badanaa, dad badan oo badan badan badan. Waxaad jirta marka had sidaan oo kale nin saaxiibaha kusoo wacaaya, waxaa kusoo waca qof qaraabatiina kusoo wacaaya, walaalaa kusoo wacaaya, qof xunaad noqotay, waa isbedeshay qurbaha marka la tagay Yurub, marka la tagay Maraykan, marka la tagay maa isbedeshay miya, ha sidaas qof xunaad noqdaa miya, qaraaba goys aad noqotay, war qaraaba goys maxay tahay? Maxay tahay? Waa isbedeshay qof xanoo qata, maxay tahay qofka noloshiisa hee la rafaadsan yahay. Waxaan xusuustaa layaab, wallahi billah kam kaan ku cusbaa, waa hore weyaan holan markaan imid, macnaha anoo kaan ku jira isbuucii 50 euro ayaa kaanka la siiyaa, waa 50 euro isbuucii. 50 euro waxaa loogu talagalay cuntadaada iyo dabcan cuntadaada marka way ka badan tahay. Kaamka waa raaxa marka sidaa loo fiiriyo. Dadaa kaamka marka waxay u geli jireen saf cunto, safay u galayaan. Annaga keena marka 50 euro ayaa isbuuc walba lana siiyaa, talaado walba, talaado inay ahaadaan filaayo weliba. Almuhim, waxaa dhacday in rag badan oo aan isnaqaanay oo saaxiibo ah ay eedaynayaan, ay soo wacayaan, waa aniga macnaha, ay leeyihiin waa kaasaa si aanaad noqotay, intaa ka dhacday kada, war 50 euro ma waxaan siiyaa, u fiirso, ma waxaan siiyaa qeyb noloshayda iyo qeybna dadkii markaas igaga sokeeyey, mise saaxiibkaasaan siiyaa? Annaga waan rooneen marka lacagaan qaadanaa soo ma, maxaa yeele guriyaan haysanaa, qoladaan degannahay, ama dhowr qof ku deganaano, yacnii nolol caadi aan ku jiraa maasha allah. Marka la fiiriyo, ka warran dadkii cuntada saf u galaayey, haddii
فمل إسكداي قرابة إسكداي صاحبي ولا الدجال عين تدخلنا النقطتين محالا ها العك محنكون هاي نوسو الدرين تربيات كوا بحثتان والله بالله عنتان صفوق قلنا أن سياسي ليهن ده دولا نخانا معناها كامم ك العجاه اللي غبي حيو يعني نسيب الوجه الجري إلى هؤلاء قفقة نسيب هو جناية إنك سؤالك الله بدنا طبعا كامم ك عنتان صفوق الله قلنا ويا عين مركا ده بدن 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 سومالي بدن أي كامم ك عنتان صفوق الله قلنا لقيا مركا صاحب قرابو أهل أنت صوب عن ليهن خفنا عن نقطتي دربي هذا العكب بحسن إسا هذه قد أنسي أصاد نقطتي نمعت الفشوخة تقول حجرتها أنا روان ضيع ضي وأنا إلا وضي سيدا أصاد نقطتي قراب القوي أصاد نقطتي مساكين تين وحي الليهن أسبوع ولا مركب مركب محاضران قبطة ما أنت خميسة إيو جمعة هذه ما أنت خميسة أنا رقا جمعة أنا دمر كان أخبتها أو كان بالحديثة يعني إيو كامون كالي دبعا كبحسن أما مساجد الواويني مركز أمي السلام أما مركز هلنا جوه بقى اسمعناها إن أمي السلام محاكورها دنهاخ أو تريخت أديقى أمي السلفين مغارويكا مثلا مركز واحد حسوسة يعني دل بضانو كاميد أو سؤالي ويدينا شيخو وفي سواسدة عنتان صف أقلنا هل مرماهن نور مر يعني كل الدول عنتان صف أقلنا دادكي هل كانوا وين أيضينا نمنا آمين أيان شيخنا لا تلي محاسة منا ولا ليال هاد كورن فيديو كذا هاللي محاكر هيستدد أخ أفريقا جوجا يدد كقربها جو محاكر هيست فيديو سدح قيب وضوها أيان كهاللي كنا الحمد لله فيديو أنا ركي ورا أنا وحيد فانسينه دد بدنا كنا الرفاق دد بدنا وحقوقك التجان متقنن كوك التجان والله رير بدن أو بدن أي وحقوقك التجان لعكت هذا مثلا فمي الكلام حي قاتان كسوقات يعني سي أنا سوفه إنه ما هن لازم إني قاتان كون دولار دولار ما هن كسوقات وسي أنا سوفه إنه كون دولار يقاتان وحي هستان يعني سد عرور أفر عروره هذا حي محل الصومالي أنت وضبط عروته ببدئهن مرك أفر عروره هستان كون دولار يقاتان شم بخل يكونتن وأكيرة دقورية أفر بخل يكونتن أسوهرتي لو بخل وعافيمات مخا سوهر لو بخل يكون تنا سوهر صما بخل وكرنتو بخل اما كنت انا وبيعفن بخل وكرنتو بخل يكون تنا سوهر مركا كنت انك وحسين اي ساعه صار هام ان حنقولها تليفونك كوريغا انترنت يو سي بخل سوهر واتصال اون ويا معناها حاله دد بدن قربها جو كنول يلان ربا ان كنتس يعني بخل سوهر اوكي بخل كاسي افرتا المو ii hooyaday aabahaasi ma ku noolaan karaan gabadhii waxay leedahay in familkeeda in la biilaa ninkii wuxuu leeyahay familkeeda in la biilaa xaqiiq weyn haddii waa xaqiiq macnaha garaha kala taga isku soo celinta inta macnaha aan galnay aan ku sheegayaa iga raali noqda videogan inaan shiray ahayd raali noqda aniga la tagtay almuhim وأقصين دبعن جرو معناها حنون كتاب سينا يا مركز درجته هذا فمليدي وكلت هاي المهنة وعسو كلا مركز بقول كاسي كنتن هدي فملكي سلادري كنتن فملكي دولة محيونا يا بقول كا مركز ما يقعونا مش فملك أي لادرة أما كيس أما كيل أي أسي دارت هاي دت حنان نقطة قرابة جوي سال نقطة قفي عن متى أسي دارت أي بنا أسي دارت المهم قصين كا أو ترى ذي كبتي أنا هنا لكن الحمد لله بسجل marka ilaahay ha ku barakeeyo xaaskaaga labaadna de wixii la istareeyna waa la istareeyaa dunyadu maanta uun maahe bal waa ka soo war doonayaa ee inaad ilaahay ka soo war doono Afrika laga soo cunbal isku habaari jiray annaga ay waa xaalkayga oo weeyo sanan ku suganahay markaas uu kuleey naagtii labaad اللي حالة ضان محادة ضان إيكو سوغنائيين إيكو نسوغيين إلا إمانت
nin waxaan aqaanaa 5 sano sharci aanan helin, waddan yurub ka mid a oonan tegina malaha, waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa. Macnaha kii oo iska dhiibay kow ayaa mar walba lagu soo celiyaa, sharcina ma siiyaan ayagana, negative u haystaa. Caruur iyo xaas iyo famil ayuu ka soo tagay. Okay, waa detailskooda maasha allah, detailskooda weyaan waxaa halkaa yaalla. Allahu akbar, wallaahi waa la iskama warqabo, xaqiiqatan la iskama warqabo. Dad badan waxaa idinka codsanayaa videogan inaad in badan qaybisaan, war la arko nolosha qurbaha. Dad badan oo ku jira ayaa waxay ku nool yihiin nolol qaaraan ah, ma aaminaysaa, ma rumaysanaysaa? Nacam, dadan u qaaraanaa mar qaarkiisa oo qaaraan ku nool ayagoo dibadda jooga, macnaha say ugu nool yihiin waa qisooyin kala duwan, qisooyin kala duwan. Dadaa shaqaysta, dad badanaa ceer qaata nool, dad badanaa shaqo wanaagsan haysta, dad badanaa nolol cajiib oo sarayso high class ku nool. Laakiin sida badanaa loo badan yahay, dad badanaa nolol aada u adag ku jira, nolol ciriiri ah ku jira, sawirada quruxda badan meelaha lagu soo galay waxbayna ku kadin. Qof walba wuu yaqaanaa, dabcan familkiisa yaqaanaan ula jeedaa khaasatan. Nacam, ha qurbaha dad badan iyo familia badan ayaa kala tagay, kuna kala tagay bas biilka lacagtaa darteeda. Rag badan oo ceebahooda laga yaabay inay iska qarsanaayeen ayuu qurbaha soo saaray. Nacam, gabadhii waxay halkaa la fadhisaa, war maad shaqaysid, ninkii ma shaqayn karo, luuqadii ma yaqaano. Yacni waxyaalo badan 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 badan. Hadda kolley videogan kuma soo koobi karo, laakiin videoga aan sheegaayo taqriiban sanad ka hor oo aad ku laaban kartaan waa 3 video oo cinwaankiisana aan filay inuu yahay reer Afrika iyo qurbaha ama reer qurbaha maxaa kala haysta, wax saasoo kale weeyaan. Faahfaahin badan aan ku sheegaya kaa ku laabta. Kan walaalahaasi soo saaray aadan ugu mahadcelina xaqiiqatan, waa qisooyin dhab ah dhacay, dhacaaya, jira. Yurubtaa kala cudubilaysata, sida naarta hee u kala cudubilaysato oo ay dabcan qaarkeeda qaarka kale u cunto, ayaa Yurub saas ay u tahay. Nacam, hadda ma doonaya wadamadaasa xunxun iyo kada inaan dhaho waxba muhiim ma ahan, laakiin wadamo badan ay balaayo taallaa. Ha, qurbaha Ilaahay tabaaraka watacaala markaa nolosheen ha wanaajiyo adduuniya aakhiraba. Run ahaantii xaaladan waxay noogu dhacaysaa wax kale ma ahan, burburka wadankeena, dulmiga wadankeena ka jira, dilka wadankeena ka jira, dhaca, qaraxa, balaayada wadankeena ka jirta. Waxa weeyaan nabad wadanka hadday dabcan uu ahaan lahaa cid kama soo tagteen, wallaahi fakhri iyo gaajaba ha ahaado waa lagu noolaan kari lahaa. Laakiin amni la-aan, nabad la-aan, way adag tahay in qof uu si wanaagsan u seexdo, si wanaagsan uu cunto u cuno. Intaasaan kusoo khatimaya, allah idin barakeeyo wa jazaakum allahu tacaala khayran. Qof walbo wadanka u ducay, qof walbo meeshaad joogta wadanka u ducay, bahalaa dabcan wadankii galaya ilaa ay haddeertana bahaladaas inay weynaadaan ma ahane, inay dhimanaan ama yareeraanaan uma jeedno. Marka ilaahay xaaladaha sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sadiiqun laysa yanfacu yawma bu'sin qariibun min caduwin fi lqiyaasi وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي.